munaasabadani oo ahayd mid aad loo soo camiray ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay duuliye sare axmed maxamed xasan axmed dheere oo ahaa duuliyihii diiday inuu shacabka somalilan ku xasuuqo diyaaraddii cashuurtooda laga soo ururiyey. waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka saaxil, kuwa degmada berbera, dhammaan madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka saaxil, haween, dhallinyaro, waayeel, waxgarad iyo weliba qaar ka mid a mujaahidiintii ururkii snm ee dalkani ka kiciyey dowladdii militariga ahayd ee maxamed siyaad barre horjooga ka ahaa. duuliye axmed dheere ayaa markii uu soo galay xafladda lagu maamuusayey oo ka qabsantay hoolka rugta kutubta berbera ayaa si ixtiraam weyne ka muuqdo ay shacabka reer berbera iyo madaxdooda ugu sara kiceen iyagoona u sacabo tumay. waxaana dhammaan dadkii xafladdaasi lagu maamuusiyey duuliye sare axmed dheere ka hadlay ay uga mahad celiyeen dareenkii walaalnimada lahaa ee ugu diirnaxay shacabka masaakiinta ah ee layidhi ku duqee diyaaraddii laga soo iibiyey cashuurtii laga ururiyey. qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacbigiisuba, duuliyaha, waxaan kugu soo dhoweynaynaa niyad saafiya, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi ku heelan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa abaal aad gashatay shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan u malaynayaa inaydan waxba ka xasuusnayn, garanayna diyaaradihii diyaaraddaanu dhadhaafiyey waxay nagu samaysay iyo sidii ay dadka u gashay, ragga yeeliyatay iyo dadka ay laysay iyo dadkii ku dhaawacmay unbaad kolley garanaya. waxaan filayaa dhallinyaradan oo dhan intooda badani waa shalay bay dhasheen oo ma oga. taas bay ka mid tahay tuucaawa axmed halkan inooga warrami doonaa oo ah exactly wixii dhacay iyo wixii ilaahay garansiiyey. iskama yimaadaan go'aamada qaarkood, saacadda ay dhacayaanna kuma yimaadaan. anigu intii axmed aan wada soconnay halkan wada joognay waxaan bartay ka arki doontaan sheekadiisa in ay go'aanka uu gaadhay axmed inaanu diyaaraddii 500 labada min 500 ee kiilo sidee waa 1000 kilogram inay ku riddo magaalada Hargeysa sababtu u go'aansaday inaanu ku dhufanina oo meel cidlo ku tuuro dabeeda naftiisa halis geliyo. ayaan u sheegayna inaanan aqbalaynin inaanu ilaabayno wixii dadkaygan loo geystay, ma ilaabin. waa taariikh kuwaas aynu ka qornay iyo kuwa farabadan oo kale waanaynu ka qoraynaa, waanaynu daba soconaynaa xaqeenna ilaa iyo intay naga maqlayn soo dhacsanayno. waxaan odhan lahaa oon hadalkay ku soo koobayaa laba kelmadood oo aan u jeedinayo xukuumadda. waxaan leeyahay xukuumadda waddanka ka talisa waxa garwadeen ka ah nin odaya oo jabhada oo hawl badani kaga jirto waddanka iyo waxtar badani. tiradii dadka lagu guray ee lagu xasuuqay lagu dayay ninkii mid ka mid ah ayaa ka badbaaday oo nool. waxaa kaloo cajiiba Aljazeera markii iyagana dadka lagu xasuuqay nin baa isa ka badbaaday oo nool. waxaa kaloo cajiiba inuu maanta axmed dheere inala jeeda isaguna, isaga oo ahaa dadkii la yidhi duqeeya magaalada bara. halkaa waxaan odhan karnaa waxaa jirta qaacida islaamiga waxa la yaabaxay waxa la al-insaanu yuriidu dadku qof waxbu doonaya wallaahu yuriidu ilaahayna waxbu doonaya. maxaa dhacaya markaa? wallaahu yafcalu ma yuriid. maraya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka magaalada berbera, xogeyaha maamulka dowladda hoose, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera iyo gudoomiyaha gobolka saaxilo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey duuliye axmed dheere sidii ugu diirnaxay dadkii shacabka ah ee masaakiinta ah ee layidhi duqee, sidoo kalena waxay ku soo dhoweeyeen degmada berbera iyo gobolka saaxilba. waxaad go'aan ku gaadhay inaad naftaada halligto markaa sida la ii sheegay dayuuraddii waxaad fadhiisisay meel khatara oo halis oo ciida, markaasi adiga halis bay ku gelinaysay. taas go'aanka aad gaadhay naftaada aad noo hurtay duuliye, waad mahadsantahay boqolkiiba boqol. abaalkaagana ma gudi karno haddaanu ciidda barbardaar kaaga dhigno. axmed wuxuu ka soo baxay kaalintii qofnimo, kaalintii soomaalinimo ee waqtigaa jirtay iyo kaalinta ay ummadda reer Soomaaliland u baahnaayeen. axmed oo sharaf waxaa kuu ah bulshada reer berbera halkan fadhida qaar badan oo ka mid ah in hooyooyinkooda uur leh oo cagaagan oo qaxaya aad runtii qayb ka qaatay reer berbera, taasaa sharaf ku ah runtii. Hargeysa waxay ahayd caasimadii labaad ee qarankii Soomaaliyeed uu lahaa, oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed
iyo dad kale oo jinniga kuwa islaamiga kuwa gaalada ku nool yihiin waa caasimadda labaad ee qaranka Soomaaliya lahaa wey waxa uu badbaadinayay dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka jinniga ah nafahooda ayuu Ilaahay ku ilaaliyay inaanu ka mid noqonina badbaadiyo marka qofka waa inay fahantaan dad badan baa waxa jira inay xanuun kaba qabaano haddii duruufaha la sheego moodee reero gaara loo jeedo reero lama jeedo reeraha waa kuwii la garaacayo wey waxaan xusuustaa geed aanu ku jirno geed deebla ah inay ayaamaha qaar 22 qof ku dishay oo ilaahay naga badbaadiyey waxaan xusuustaa iyadoo baashu intay maalin bannaan naga heshay ay sidaa noogu soo baxday oon deetana hareeraha eegay oon geed noo dhowna waayey oo baashi intay noo soo dhawaatay ayar haddana iskaga kaa dhaafto dabana waa maalmihii axmed waday waxaan malaynaya inuu dulba gabagabadii waxaa xafladdaasi ka hadlay duuliye sare axmed maxamed xasan axmed deere oo isagu uga mahadceliyey madaxda iyo shacabka reer berbera sida ay u soo dhaweeyeen meeqaamkeedu sarreeyo isagoona xusay inuu waajibaad uu leeyahay gudanayay markii uu diiday inuu duqeeyo shacabka masaakiinta ah ee reer hargeysa go'aankaasina uu ahaa mid geesinimo leh oo uu bareeray qaabka markaas inaan dagaalkaas aanan ka qayb gelin waa ahaa laakiin qaabkii uuni kala duwanaa obshano badanaan samaystay oo markaas kaas haduu soco waay kaas kale kaas kale kaas kale ahaa kii ugu dambeeya marka midka marka dambe aqaato ahaa ilaahay subxana watacaala waa ku guulaystay waana igu garab qabtay waxaan Jabuuti markaan tegana ayagana waddankaas si wanaagsan ayay ii soo dhaweeyeen waxaanan magagale ka helay waddan la yihaahdo Luxembourg oo waddan aad u yar ah ilaa muddada hadda la joogana isaga ku noolahay waxaan rabaa marka inaan meeshaas ka taabto maxaa keenay maxaan ka faa'iidaysan karnaa arrimahaas soo sheegay maxaa ka faa'iidaysan karnaa mashaakil waa dhacaa dhibaatana waa dhacdaa dad dulmi sameynaya mujtamacu waa labo waa daalim iyo madluum sidoo kale in dulmiga la qaatana ilaahay xaaraanta nimeeyey oo labadaba waa ahlu naar qofka dulmi haduu qaato waa ahlu naar isagana wuxuu lamid yahay kii wax dulminaya sidaa darteed muddo dheer mujtamaca soomaalidu dulmiga ka aamusnaa taas ayaa keentay marka in waxaana dhacaa maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera